سلام الله عليكم أصحابتك وحرين جنال كيغا مانتو وحا إذي الوداغا يا ما شاء الله تبارك الله ذو آدك أمعان بدن أصحابتي ذا قاليه إيه وحا رجينا يا إنا كهيلي دونتين أصحابتي ذا آدنا بروبي دونتين هدنا إلى الدعوة ذا وحيالها آن كهبيي إيو سيدانو سمي أصحابتي ذا قاليه إيه وكنا إنتو وحا كسو ديار سدي ديقاق يو إنتو كسو ديار سدي مصدور سيدا التقانين إن شاء الله وحا كسو درينا على بهيني آن kuda dari lahay mise aan ka hagaaji lahay waxaa ka mid ah hal qaado oo waxaan ku soo daray hada tandoori masala eh yaani tandoori masala meel kasto yaala dukaamada hindida lagu gadaa insha Allah hal qaado ii bara hada ku soo shubay nusku wax yar ahaa kadib waxaan ku soo darayaa maraq maaji yaani hadii maraq maaji haysan cusub xataa ku darsan kartaa laazim ma aha maraq maaji inaa ku dartid laba macalgaan ku soo darayaa saa u jeediin adiga dhadhanka halihi aad ka rabtid waa ku darsan kartaa waxaan kaloo kusoo darayaa tuunta shiidan oo qalalan yacni tuun fresh xataa waa isticmaali kartaa laakiin hadda waxyaalahaana isticmaalaya aniga u baahanaa insha Allah haddii adiga rabtid mid fresh waa ka samaysan kartaa intan waa kana waxaa iigu jira filfil madow wax yaran ku darayaa filfisha maasha Allah dhadhan oo maasha Allah haysiinaysa cuntada weyna kuu qurxinaysaa insha Allah asxaabteeda qaaliga eh hadda waxaan kusoo daray soosa aan soo kariyey aan dabka kusoo kariyey adiga haddii aad soosa haysanin waxaa samayn kartaa yaanyada oo shiishiidka camal oo bitsada loogu talagalay aa isticmaali kartaa kusoo shubi kartaa hadda waxaas dhan haysaninna katshabaan ku shubi kartaa cafwan haddana waxaan kusoo darayaa jeex liima dhanaane sida ugu miiraaya maasha Allah waxaan dhan waxaan ku dhahay doorada waxay noqonaysaa dhadhan ilaa laftay ay ka galeysaan ku dhahay dhadhankiisa innaba caadi maaha wax yaro saliida haddana aan kusoo shubay si aan ugu labo alaabahaas si fiicana u labaayaa kadib waxaan sameynayaa meel aan dhigayaa adiga haddii aad rabtid ilaa hal saacadood laba saacadood haduu kuu yaalo wuxuu kasii qaadayaa macaanka loo gaar ah waayo wuxuu noqonayaa mid oo dhadhanka dhan oo dhexda oo ka galo laakiin haddii aa isla markii aa isdhahaysid isla markii aa rabaa inaad samaystana waa samaysan kartaa muqasbanid yacni dhadhanka ii teestaa markaas ay kala duwanaanayaan hadda waxaan samaynayaa aniga wax yar aan batneyn aan meel dhigayaa insha Allah kadib horeyaan ka samaynayaa asxaabteeda qaaliga eh waayo saacad oo dheedheer oo kusii dhigamahaayo taas darteeda waxaa ka fiican inaa markii aad samaysid inaa meel iska dhigtid saacad dheer oo siisid si uu wixii dhan dhexda uga galo saa u jeedii birtaaban soo diyaarsaday saliidan kusoo shubtay waxaan sameynayaa basal aan soo jarjaray aan kusoo shubayaa saliidii hore aan ugu soo qasay digaaga iyo midkan hadda aan ku daraaya hadhooti insha Allah waxaas dhan waa iska reebayaa meeshuu ku harayaa insha Allah waxaa uga baahanahay digaaga inuu saf fiican igu guduuto oon qurux igu soo baxo maasha Allah tabaaraka Allah igu soo baxo waa ujeedin basashii aan soo xamisayaa yacni basasha markii oo saas oo kale ugu soo darsid wuxuu sameynaysaa caraf ay u sameynaysaa dhadhanna u yeelaysaa insha Allah hadda waxaan kusoo darayaa kadib digaagii oo ii qasnaa saa idin hore u aragteen insha Allah wixii dhan hal mar kusoo darayaa maasha Allah digaaga innaba caadi maaha asxaabteeda haddaa baroobeysiin aada oga heli doontiin insha Allah soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah meel kasta adduunka dacaladeeda aad kaga nooshihiin kusoo dhawaada janaalka janaalkiina waaye maasha Allah mar kastaba dhiirgelintiina waa waxaan u baahannahay maasha Allah tabaarakallah waanu ku mahadsantihiin sida wacan oo ii support gareysiin asxaabteeda qaaliga ah waana idinkaga mahadcelinayaa kuni koo jeer soo dhawaada channelka channelkiina waaye cid idinkale mala insha Allah saa ujeediin waa kaasa asxaabee waa labaayaa waayo waxaa rabaa maxay aheede inaa si fiican oo wixii dhan isku dhexgalaan kadib waa daboolayaa si uu usoo huuro oo digaaga dhexda uga bislaado maadaama aan foornan geli doono laakiin wax hadda dabkan ku haynaya ilaa 15 daqiiqo camal adi wax yar aan batneyn saa ujeedin waa daboolay kadib haddana waa kusoo noqday waa kaasaa wax yaro biyo dhalay waa markasta inaa ku labtid waaye alaabihii oo saf fiican iskugu geegeysid yacni midkii kor soo jira inaa hoos geysid si uu dhadhanka u wada qaato oo alaabihii maasha Allah u noqdo
marki aa meel dhigtid oo hal saacadood uu ku yaalo aad uga sii fiican yahay. Dhadhankiisa maasha allah lagama sheekeyn karaan ku leeyahay. Insha allah waxaa rajaynayaa inaad labadaba probey doontii markii aad hore ka karinaysid iyo markii aad dhigtid, sida ay ku kala duwan yihiin waa arki doontiin asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaas, hadda wax yar waa soo labay. Hadda waxaan sameynayaa wax yar daboola ku celinayaa haddana si uu usoo huuro oo doorada si fiican ugu bislaato insha allah, mise digaaga. Waa kana asxaabee, waa kusoo laabtay, waa maxay ahayd dabool dambe uma celinayo. Waxaa rabaa inaa oo maxay ahayd wax yar uu ku gursado, mise oo wax yar wax qalali hoos uga degi rabo camal uu noqdo dheecaankaas waxaas dhan. Saa u jeedin digaaga haddii aad wax ka badisid wuu jajabayaa, laakiin hoos ka soo geli marka aad labaysid si uuna u jajabin digaaga ee qaadada u jajabin mise macalgada sidaa u taqaaniin. Kadib hadda waxaan sameynayaa wax yaraan dab ku sii haynayaa. Waxaan soo qaadanayaa aluminium meelahaas waxaan ku xirxirayaa maxaa la dhahaa birtaawada geesaheeda, yacni foornada u diyaarinayaa inaan geliyo si ay geesaha uga dabka uga gubanin, yacni maxaa la dhahaa birtaawada geesaheeda ay u gubanin maadaama kor iyo hoos uu dab uga imaanayo. Waa kaasaa marka insha allah sidaas lee foornada ku gelineynaa. Markuu diyaar noogu soo baxo insha allah ay noogu soo baxdo dooradeenii mid la yaqaano ayaa isku soo laabaneynaa asxaabteeda qaaliga ah. Inta ka sokeysa hadda waxaan sameynayaa aluminiumkii aan ku duubayaa geesaha. Foornadana way ii sii shidan tahay. Foornada waxaa fiican markasta ashay ku sameynaysid inay kuusii shidnaato oo maxaa la dhahay kuleel ay kuusii ahaato, si markii waxyaalaha aa u gelisid oo isla markii maasha allah dabka markuu, laakiin isla markii uu raashin kale kusoo dhex kulaanayo, ma fiicno inuu wax kuu kululaadaa. Fiican markaa gelinaysid dab diyaarsan oo kuu ahaado, foorno diyaarsan si kuu noqoto oo alaabtii gelisid maasha allah iyadoo qurux badan oo uga soo bixisid insha allah. Waakaasa saa ujeediin geedkaas markaa kusoo laabo hore lee foornada ka gelinayaa insha allah. Waxaana ku haynayaa foornada ilaa 20 daqiiqo ma ka badinayay. Foornada 200 ayuu geesantahay, waana iisii kulashaa insha allah. Siday kusoo baxdo ayaan iskula wada arki doonaa asxaabteeda qaaliga ah ee la socda insha allah. Maasha allah tabaarakallah. Waa kana asxaabay, sidaan quruxda badan inoogu soo baxday maasha allah innaba caadi maaha. I hope inaad ka heli doontiin, aadna baroobay doontiin. Please haddii ay igu cusub tahay subscribe ii dheh, share ii dheh, like dheh, comment ka soo dhiibo. Waa walaashii Yasmin oo idin leh kulanti dambe oo qiimo leh. Macasalaama.